أني قريه كمدا قريه كله شاركي جاية كمدا بحوي أنا أركي يدو كوي محارة ذاك هركا دوني تدكين كيف سدان اللي إريني يو حافظه هي ما كير أركي ده قابك حوصة ده عندي أنا إيه قلفته اللي دي الجرب أركي يو حوي حافظه ولي كوي بستكمي تد كاس بالله لا بايع تمايا وحلوش ولا لسه شيء جي وحلي وحنا كل مية كاركا دوني عند كيفش أنت هسوقف وحبا إدين قبل ما يصير روس ومالي لانو حلي ورقف ولا بقى كتحدر والد كانوا حلي والوالده وأختي ما أنت وحوي يعني ومدين حالة أي كنت وأختي وين ما أنت كارك تدك كأوريان كارك وحلي وحوي أنت إنا إنا أم جبان أما وحوي أنت وأختي وتدك هاي كطاليان عبد الله يوسف أو كم يظهر قلها على حي حسب كمعارض كهاي وطني أيها تدين عايق فليا إن بالعبد الله ما المهم جدا بيسي حالات الضلكة وهرين بسم الله الرحمن الرحيم مركو هري وحنا يا السلام يا تي في سي بي اي الاليات بو سلامتهين نيو حا كل عن دوني انا كهلو حان اركي مكا وي كان او دنبي وحا سوقدا ان حافظي دورت بور لو غراعيو البول بول غراعيو او ايغو شنشنا او كو كوخا اي حافظ كاستا لا غراعيا ما نو حافظ كو بيستو بي بان دغنهي افرتي عشو او دنبي الباب ان لا غراعي ما جرو ددكا وحا لا ليهي امسا كارد باد هايسا imso qof baa guriga ku nool waxa la qoranaya qofka maxaa la dhaa masuulka guriga ama hooyaha noqoto ama aabaha noqdo ayaa la qoranaya lambarkiisa waxa la leeyahay naga iibi kaadhka dadkaas baa la la baayactamaya waxa loo wala la soo sheegay waxa leeyahay waxaanu kulmiye kaadhkan doonayna inaan digibso intaas oo qof noocaas ay maanta bilaabeen markii ay taageerantii umada ay ka jeesatay waxa la iibsanaya kaadhkii waxaan isku sameeyay xaafada gabi wada waxa weeyaan qaab magaalada Hargeysa horto qaab noocaas loo isticmaalay in kaadhka laga iibsado nadaam noocaas ay bilaabeen taasina runtii wax weeyo oo ay aan dar wa fulxumo waxaan ummada maanta reer Soomaaliya u sheegaya war qofku mubaadil baati waa kaadhku waa xuquuqdaadi waa waxaad ku dagaalamaysay waa waxaad xaq u leedahay maanta waxaad ku badbaadinaysaa wax weeyaan maanta aad noloshaada ku badbaadinaysaa weey waxba ku qaban maysto $100 oo kaar laga siistay oo go'do noloshaadi caafimaadkaagi baa noloshaadi aasaasigaagi oo dhan maanta uu ku lumo waxba idin qaban mayse reer Soomaaliland waxan leeyahay war qof walba ka taxadir waalidkana waxan leeyahay war waalido waa ogtiin maanta waxa weeyaan umadiina xaaladda ay ku jirto waa ogtiin biyaraanteed ku dhacay baa ogtiin oo leelaanteed ku dhacay baa ogtiin xaaladda ku jirta baa ogtiin war kaarka maanta kulbi iibsanayo waxaan lahaa aad iyo aad uga taxadira ubadkiina ogaada waxa weeyaan qaabka maanta wax warna fulcaaridkii maanta waxa weeyaan halkii aan maraya waa in maanta kaadhkii dadka ka ururiyaan kaadhka waxa la leeyahay waxa weeyaan in ay ma gubaan ama waxa weeyaan in waqtiga dadka ay ka daadiyaan marka waxaan leeyahay nimay oo soo jeedin lahaa in dadkayga maanta halka waxa weeyaan media u marinaya oo waliba ay muhiim tahay waxaan maanta media u soo fariistay ay tahay xaaladda ka socota imika weekan dambe ka socota magaalada Hargeysa waliba koobisna kama iyo axmed dhagaxyo meelaha ay ugu badan tahay ay tahay in kaadhka maanta laga iibsanayo guriyaha waliba dadka lagu garaacayo taa marka waxaan la commissionka laftooda waxaan u soo jeedin la waxa weeyaan arrimaha noocaas ah socda in kaadharkii dadkii guriyaha lagu garaacayo markhaatiyadeedina way leedahay waana cadaan waxa weeyaan imika shantii guriga isku xigay ee aniga gurigeyga ka mid ahaa intaba waan arkay haddii loo baahdo cadaynteedana waxa weeye loo cadaynay waxaan oran lahaa bal xisbiga maanta waxa weeyaan kulmiye wuxuu bilaabay inuu kaadhkii maanta iibsado hawshaas uu ku jiraa kumishiguna ha ogaadaan maanta reer Soomaaliland ha iska ogaadaan waxa weeyaan waana rafadkii ugu dambeeyay muxuu yiri waa rafadkii referensi ayaa maanta halka la maraya waxa iyaga waxaan soo jeedin lahaa war haddii kaadh iibsataan iyo haddaa guri garacdaan ummaddu maanta idinma soo jeeda ilmaada reer ummaddu isbeddel bay doonaysaaye waxba ha ku ceeboobina kharash iyo dhaqaal aan iyo kaga bixin madaxweyne waxaan soo jeedin la madaxweyne madaxweyne waqti badan baan soo haysay adigana maanta waxaa la weeyahay dadku duucu ku raacinayaa iyo galbis wanaagsan karaabo iyo maanta sharaf wixii hore ee dhacay dhacay kaga tag baan odhan lahaayo waxba meesha maanta kharashyaha kaga bixin dadka ku kaabay garaynayaan markii hore iyaga dalka jabiyey maantana u maleyn maayo inay guul ka soo hoynayaan
dadka waxa weli mid kale ay imiga jirtaa waxa weey dadka been baa loo sheegay dadka la leeyahay kaarba laga iibsanaya imiga deegaanka guriga laga kareystay xisbiga kulmiyo oo kareystay hal guri lacag laga baxay gurigaaga calan baa la marinay wax lagu dheewan ka kareysana lacagta waxaan ku soo deynaynaa si loo la meereysanayo waxa weey in waqti lagu rido dadka la leeyahay waxba ka iibsanayna dad lacag la siinay ma jiraan waxa lagu leeyahay waxa weeyaan lacag baan ku soo dirnaa maanta doorashadu dhacdo telefoonkaaga waxa la siinay ma jiraan waxa la siinay ma jiraan marka waxaan leeyahay dadkana war waxba la idin ma siinayo kulmiye hal doorar iskaba bixinayo waa og yahay inuu maanta gobolkiisu dhacay in laga guuleystay guusha soo raaca maanta waxaan marka umada u soo jeedinayaa hadalka ku soo gabagabeynaya warni walowba kaarkaaga xafido qof walow mas'uul oo una caruurtaada oo maanta reer Soomaaliya una caruurtaada ogow masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasu xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121